assalaamu calaykum subax wanaagsan maalin wanaagsan duhur wanaagsan galab wanaagsan xilli walbay kuu tahay wanaagsan xilliga muuqaalkaan aad daawanaysa wanaagsan isoona qadan buuxiisa leh waa anigoo ah nabadoonkii youtube-ka dee waa odaygiidi maxamed busuud halkaad nagala socotaan waa channelkeena maxamed busuud official haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysona soo booqatay waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid gambaleelka furutid rukumati channelka videogana saas iskara dhacdi adig malaygta saas maaya saas saar subscribe iska saar mobeelka xaajiyada ka saar mobeelkaaga ka saar kan xaajiga ka saar gabaryay caruurta ka saar ibadka ay wataan war tv ga xataa subscribe odayga boqolka kun waxyaraa u dhiman hal riix ba aadan ku jirno ayaan tar wax yar jalaalka cilada ku jirto boqol kun mar horan gaar leen cilada yaraa jirta laakiin way baxayaane bush garaye bush bajaajka oo kawgudi ku dhiiqoto kalbaar saas aa loo riixa maalin kaloo qurux badan maalin kaloo cusub isniin wanaagsan xaafadayda ma joogi haddaan safar yar sii ahay haddaan dhaqaaqayaa meel walbaon taga laakiin bakeri ma jabaan ka hel amfet bakeriga aan sweden caanu ka yaha umalayna zalatan ibrahimovich si looga yaqaan oo kale guri uusan yaalin maba jiraba waa raqiis mana kaajawa infat waana weyn yahda infat wax yar naga ilaali waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho fanaanada aada wada garanaysaan subxaana allah yurub maxamed cabdi yurub genyo boqoradda codka cod waa la dhaafa xaggaa laiska dhigtay toban sano haddaan lasoo heysan xataa wax gaaray malaan la balode or xaggaa la dhigtay sawtu raxman sawtu raxman waa taqaaniin oo xaalad halisa ku jirto isbitaal xalay ku hoyatay oo lagu soo qoray xataa facebook bejet badan wariyaal badan dad lagu kalsoon yahay soo qoreen qabaqoobsayn bayna nolol iyo geeri u dhexaysa leh yacni xaaladeeda way culus tahay walaashiin waxaa soo qortay yurub ilha iklan saalax cali iklan saalax cali qof walba horta aniga sawirada meelaha lasoo dhigo ama bejetka qofku uu leeyahay badanaa ma aamin fan bejet badanoo feegaa jir oo fanaaniinta magacyadooda oo qabiilo lagu caayo wax lagu caayo laakiin midka saxdaa mar walba la raaca okay england ayaa waxay soo qortay yurub maxamed cabdi loo yaqaana yurub genyo boqoradda codka sawtu raxma gabar soomaaliyeed oo ku cod ah aniga dadkii hore ana iga horreeyey la iga sheekeeyey mawey maba daawadaba fanaaniinta hor black and white timo badnayaasha ilaa unaxariiste laakiin intaan kusoo gaaray aniga aan jiro ma arag qof lamid a codka okay waxay kusoo qortay yurub maxamed cabdi yurub geyo oo taala takhtar gargaar deg dega takhtar gargaar deg ee magaalada hargeysa xaaladeeda caafimaadna aad u liidato usoo duceeya walaalayaal allah caafiya horta allah caafiya aan leenahay waa fanaanad soomaaliyeed waa hooyo soomaaliyeed waa boqoraddi waa legendi allah caafiyaan leenahay kolley shaydaana xanuunsanayna dembi dhaaf allah uga dhigo insha allah ayada keli ma ahane waxaa waa inta muslin oo xanuunsan ee waxaa uga soo hadlay muuqaalkan waxay tahay ayadoo xanuunsan oo isbitaalkaas ku jirto wadnaha xanuun ay dhaheen sida dad badan ay soo sheegeen aan ka arkaayay kadib xanuunkii ku ziyaaday koomay gashay yacni adiga waa taqaano war suuqeed waayo war iska soomaaliyeed waaye horta anyway allah caafi kow tan labaad waxaan usoo qaatay waxay tahay horta allaha caafiyo iyadan qof walba waxanuusanay anagoo dhan xanuunsanayna laakiin sababta usoo qaatay waxay tahay sawir kaloo waxaa jiro markaan way xanuunsatay isbitaal ay ku jirtaa oo tacbaana loo duceeyo dadkii oo dhan ay wada kaceen oo loo wada duceeyana waan gabar soomaaliyeed oo fankan horey ugu jirtay oo horta allah ka madoobay ayadii anaga dhanba laakiin waxaa usoo qaatay waxay tahay tusmo filmis waa taqaaniin channelka weyn oo heesaha lasoo geliyo ayaa shalay wuxuu soo dhigay communitiga bejka waa taqaan meelo sawirada iyo qoraalada lagu qoro sawir ay ku qorad sawirka yurub geeyo uu ku soo qoray december 1930-keeda in ay ku qaban doonto show magaalada Hargeysa happy new yearka sanadka cusub sanadka cusub december waaye meeqa waaye maanta bish
كوي لواتن اوكي ما خادمه وتوم بري كدب اني غاريسو اني سنغارين انا ان غارينو اسق سوقر انو غارايو اله اوغي منكر وحال سي بل منو يا توبني كو بري كور كدب وحالو سوقري كومنت ها وكنا ديسمبر كوي صدون كده يوروب جينيو او شو كو قوانيسو لوكيشن كا وحاواي ويلكم تو لوكيشن كا قوانيس هوتيل كا علي علي جيرتي هوتيل نير واحد اسلحالا انو حالا سو قاضي جا وحاواي ايدي ابا تعبان هو اسبتال كو جرتو مرنا كومي كو جرتا مرنا ودنا حانونا ادي وا ان قف حانون سارو غرغار دغدي قيبت امرجنسي حالي كو بريد dad badan wariyal badan soo qoray okay harta la caafiyo ana siba u tashanayna tii rabbina meel bay taala dimidafna allah uga dhigo new year ka ku sheegay marka soomaalida shaqo kuma lihin anaga waa dhaqan gaalo happy new year loo dabaal digo farxad laga dhigto show la qabto fanaaniin soo imaadaan aw soomaali beesa saas loo daaday bulleen la rido wax la anaga waligeen wadanka joogno xasma shaqo ku leen waa ogtiin عيد عرف عيد أو عيد يرى عيد وين عندي جن تنسوق عيد تن أو ما حس سومي جن مركا أضحى لو أسيت مركو حن خلال لها مدار إن عيد جنين ونقطه أي كوا نقاطه وما مصوب عليه وفنان الله وذاك عليه هاي وحس مكر كاسي وحس أي كجرته ما تقف عروره معه شرم بوي يو تتكا حتى صباحا عجين كان قصايا وحان سمينا ما قف وين ولا جاي وعي الله كمدوي ونكر على الله كمدوي وحان جعلان لهن ايان دوين مرة مقالك واركاي وعد بقى الله كبين وهاي ولا اللي هي فنك واي كبحل قفك سيديس مركو يري هي دلان ير وي هي شان يتوين جر إلا يسدون جر لاني روا غانانيا يعني وفدود يا انتو قيد كبودو تلا كبودا فنك مقع هلو برتو هس شدان ينف دنيرا لا حق لاي قبر شدان ما انت لهيسي مسرح الوس وكور حق الوكور ما قاينا ولا ودودا يا رسول با لا عسوما كسي انا جيب كل وجنا ولا لو رال هاو ماشي نو هس اروس كان نو كل كيا دوليه ما رادس مال رادس وبي هي لكن قفك دو قف وين نقضوا ان كستو ود حي هي وحن جعل الله انه اسكا دافا فانك واخ وناكسن ما هان وا واخ ماركا ديمتيت حتى هي سهل سي دغيسنا حتى دات كبحت هسال ليس نبيك يا دوار اكتي واك بحي الى كمدوبي اسغي فنانين بدن لكن دد بدن اني ان كمد هي حقيقه رطه في عمقت وكبحي مركي لا هي فنك لب اي معادين بيسيس مش دي جنا اول بدره مر مره ديس جي بيكي وا با اي معادين وا كبح مركي لا دهي ليف و خو اي نقدي كافيه يو سكر لي غدر سفيه يا اي جير سكر لا انت كافيه كان انا لا سكر لا انا او سكر لو در سومالي مركز اسواي وخي ما انت لو ديدون بار لو تو مرم حتى جعلك عرفتين دتك اسجال كبا دان ما انت دي دب سوتو دب سوتو كو ادكيسو وا والانينو ايمانك كا كاي وها لهد قفتانا مر لي كميلكين دب سو دب عر ادي لك يا اوتك تو قفي سامي او كو استا ورانا بكا دانو كو رادين اي كو داو وبا كاسو بودي بايدرم دت قلف سنه بس كناي بانل ماركا وحان سداي شليان اركي شوي كو قبانيسا نيويورك boorkeeda dhigan muddo 24 saac ka yar laga joogana waaba tacbaan isbitaal ay ku jirtaa lay marka ilaa horta caafiyo mar mar waxa isleedahay adoo munkar ku balansan yahay waxa isleedahay mugta nafta munkar ayda u balansan yahay aa tii rabbiyaw aydan dhinacaas loo yimid waa la waca isleedahay mar mar qofka yahna haja laale iyo rabbi inay fanka saga baxdo insha Allah aydan Allah caafiyo afalaatan saac gudood marna show lagu dhiji marna isbitaal gashay oo tacbaan tahay oo degdeg tahay waa arkaysaa min dhol dadka qaar waxa qof ilaahay jecel yahay adduunka wax lagu tusan faa'iid waxyaabo badan arkay meel badan arkay dhiw badan arkay macnaheedu waxay tahay digniin waa joog waa faa'iid joog joog ciyaar marka la dhiilay waa aragtay qalada galay waa lagu diyaariyo oo joog qalad kara galay jaalo mid kala galay waa lagu diga saddexaad gudud aan dhalay ilaa marka qof ilaahay jecel yahay uu diga marka yurub waxa leena ilaa caafiyo يوساس تعبان ويهدى إله هدو عافي اسبتال كوجرته يوساك على هذا الشو إني قوته ومو أنا أكثر نقفو إنه مقع على واي ما أنت فنك مقع كم رايد نيسو قالك كم رايد نيسو قالوا ودي قانا فنان كد لما إذا مجره
kala caafiyo fankan alaah ka madoobay unakana alaah naga madoobay heeseeda.